بسم الله كاميرا ماشي اسكو خيرانو واوي سي حق دراها لو دلي ايدو نولوشيد عصبتها نولوشا لا دافيي بابوركو ماشي حبده كولا دحداي غبداس افر كاميرا واوينا كو خيران ان اسكرتو حبده انت اسكردو ددك ديشو اي اسكا تاكتو waxa waaya waa waxaanan dawlad ku oqo jirin laan xaristay walaashay muno maxamed xiire kulane waxay ahayd gabar yar oo laatiin loo jira waxayna barreysay public health jacad muqdisho waxay ku jirtay buugeedii u difaacashada marka gacan gacan qadirna dishay waxaan doonaynaa cadaalad waa aniga cali xirsi colaada waxa nabadoonka ah muno maxamed xiire kulane jimcaale oo dhiga jirtay jaamacadda muqdisho qaybta caafimaadka waan kale raa diga jirtay gabadha sanadkan ay qalin jabeenaysay waxa gacanka xaq daran uu ku dishay meesha la yiraahdo roog maamka oo wareega oo bahalka la yiraahdo warshada caanaha askar halkaas taagnayda iyo socdeena ma kale helna halkaas xabadu kula dhacday baabuur caasi ay ku dhex jirtay baabuurka caasiga sharciga waa waafajinay sharcigu waa hayaa baliisku waa soo meesha la yiraahdo CID waa geeyney isbitaal madina waa geeyney saldhiga degmada hodan waa geeyney gabadhaas waxaan rabnaa saakay meel kaamira leh ayay ku dhimatay meel ciidanka dawladdu joogo ayay ku dhimatay si xaq darraaha loo dilay ayadoo nolosheedu cusubtaha nolosha la dhaafiyey jaamacadda muqdisho jaamacadaha soomaaliya tii ugu horreeyday inta bahalka la yiraahdo haddeer jaamacada jaamacaddu ugu horreeyday dhiga jirtay waxay ka dhiga jirtay kulliyadda caafimaadka waxay ka dhiga jirtay laabay ka dhiga jirtay haddaan rabbi ku diidin gabadhaas xuquuqdeedii inaan helno ayaan dawladda federaalka ka codsanaynaa askariyan soo ahaa jiray weligay ma arag askari xabad askarida askari xabad lagula xisaabtamaan arki jiray in askartu xabadda inta askaridu dadka disho ay iska tagto waxa waaya waa waxaanan dawlad ku oqo jirin inkastoo qorogu amni la'aan uu la furan yahay haddeer amnigana in la kontaroolo kaamerayaal dawladdu keentay irid walbay ku afar kaamera meeshaas ku xiran oo waaweyn baabuurka meeshay xabadda kula dhacday gabadhaas afar kaamiro waaweyna ku xiran in la waayo maaha inaan xuquuqdii helnaan rabnaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu gabadhaas 22 sano jirtay muno maxamed xiire kulana la yiraah jaamacadda muqdisho qaybta caafimaadka oo laab ka dhiganaysay sidaas waay taliska saldhiga selmada hodan waa u tagnay si fiican ay noo qaabileen baaritaan aan ku maqannahay dhaheen isbitaalka geeyay dhaheen ilaa amar dambana dhigay dhaheen oo isbitaalka ha taallo inta aan baaritaankeenna ka soo dhammaystirayno saasaa saldhigga taliyaha saldhigga hodan nagu yiri iyo ciidankii la joogay CID-duna waa baartay CID-da iyo haddaan rabbi kuu diidin meeshii saldhigguba waa shaqadaas waa qabteen isbitaalka xamar ayaana la dhigay markii koowaad markii la geeyana way dhimatay gabadhaas ayaga ruuxooda isbitaalka xamar wax warbixin sooma diyaarin warbixin aan ka rabnaa isbitaalka xamar mayd haddii la geeyo waa inay hay-adaha amniga la wadaagaan lamana wadaagi wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu abka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.